السلام عليكم. لما أنا صعبتها مانتو حمبران دون استلوغوش بطول كا Ghost framework موبيل كا Android إنه استعمال دون OS كا Ubuntu سلام بركانا كدوبي دون أب كا تيرميكس. هذا بقى سيد اللوغو دوبو أيام بران. هذا أنت أنا 10 كوب بدقلين وتوحد وقتها 10 كانوا واحد وحبرشوا. إن هدي أتخل دون استعماشوا. إن واحد وقتها إن مجانا سايش الإجا كوبتات شوكتا وقابنايو. هذا إن مركا لا استعمال تولكن وحلو استعمالها إن لجو أجازو أندرويد كا the bank bridge كود فري هاي. هذا develop option كاتن دقلو سيتينكا on about تجو موبيل كا وليبا مركان صفريو on software information تجو on building and number and تضبط شير تابتو هاي صبح هيا and develop option كا أندرويد كا. هذا أنا جوي صبح سنية هاي دي بدن ونقضه on دي بدن ونقضه and develop option وضع كذا كلي كاتن سيو. هذا front هاي أندرويد at the bank and USB dembang ada front high macnay waxaween android ka gadaal ayaa laga gali karaa hada dadka noo xiraya kaanu xiraya develop option kiina meesha ayuu ka baxaya sajidba hada u baxaya oo ka baxay okay hada waxaan soo furnaynaa platform termiskiina waxaan dhahaynaa bkg update aan iyo bkg upgrade -y update iyo upgrade ayaan hal mar sinaynaa okay update iyo upgrade isku dhameeyay kala yar naga leh. Okay, hada waxaan aadinaa dhanka iyo appkii aan Linux ayaan aadinaa. Aan Linux waa kan aan soo furay dashboardka inta awaynaa joystick doornaynaa hadana. Hada waxaan ka dooranayaa Ubuntu oo ugu sareysa. Copy ayaan siinayaa scriptiga dib termigiska ugu soo noqonaa paste ayaan daalan ku siinaynaa enter. Waxaan rabaa inaan Ubuntu ku duubto iyadoo command line okay hada uu isku duubay ayuu leeyahay. Waxaad qori kartaa starty-ubuntu.sh okay hadana hada idhaahdo ls aan idhaahdo waatan starty-ubuntu.sh okay waxaan ka horeysinayaa ./starty-ubuntu.sh ayaan ku baasigalanaya enter okay hadda ubuntu waan taaganahay kaleer naga dheh hadda waxaan dhahaynaa apt-get waan ka sikanayaa update bandana okay waxaan update garanaynaa systemka ubuntu ee hadda markaan ugu duuban kaleer naga dhig update garanaynaa soo dhameeyay waan soo dedejiyay yani speedkan ku badiyay okay apt hadana waan dhahaynaa administrate upgrade ayaan hadana ku sameynaynaa systemka ubuntu okay upgradekiina hadda soo jeedin waan soo dhameeyay kaleer naga dhig okay hadana waxaan isticmaalnaa commands-ka kale ah apt administrate waan ka sikanaynaa install bandana waxaan soo dejinaynaa sudo waan soo dejinaynaa okay enter okay sudona way isku duubtay clear naga dheh okay hadda waxaan dhahaynaa sudo waan ka sikanayaa apt administrate bandahaya waan ka sikanayaa install bandahayna haddana soo dejiyo hadda dunidu isku mar way soo dejin kartaa sudo iyo git okay git bandahay -y git ayaan soo dejiyay sorry halka damka jarjayda clear naga dheh okay hadda waxaan dhahaynaa sudo waan ka sikanaynaa apt -get bandahayna okay waan ka sikanaynaa install bandahayna waan ka sikanaynaa net tools bandahayna net-tools okay enter okay package kaasna wuu isku shubay hadda dhammaystiran kaleer naga dheh okay hadda waxaan dhahnaa sudo apt -get bandana install bandana bing bandana okay bing way soo degtay okay kaleer naga dheh okay hadda waxaan dhahnaa bing waan ka sikanaynaa google ayaan golinaa shirkaddii google waxaan eegaynaa in uu shaqeynayo uu shaqeynaya systemkan okay kaleer hadda inaga dheh hadda waxaan aadaynaa git kale oon baan dhahaynaa kadib waxaan aadaynaa dhankaya browserka waxaan aadaynaa git hubkii browserka waxaan kasoo koobi garaynaa script linkigii ghost framework waa kan script linkigii ghost framework hadda waxaan taaganahay shabakadda git hub ee dhanka iyo securitydka iyo tuulasha security-ga oo dhan lagu shubo ama aad ka heli karto okay kaloo baan taabtay script kita untuk kopikan ini kopi benda hena, terus mungkin script itu bisa nongol hena, oke, hak saya yang kubas script ini script ini ghost ini inter benda hena tuh, oke, akhir kata ini saya uskup dua yang berkira, saya jadi dua uskup dua baik, kelar ini kada ini masa, oke, ada benda hena, and alas, oke, cd benda hena, ghost benda hena folder kita, ghost, oke, inter okay ls okay hadda permission malahan duulasha inta anagu baahannahay si aan permission u siino waxaan dhahaynaa n ch mode baan dhahaynaa okay waan ka sakaynaa triple seven baan dhahaynaa ghost waan u baahanay horta kow ghost haddana waxaan install.sh isagana permission baan siinaynaa .sh okay n sidoo kale aan install kaasina waa toolkii aad hadhow isaga saaraysay uninstall.sh isagana waynu permission baan siinayna okay hadda ls haddaan dhaho tuulashii aynu baahnaa permission bay wada leeyiin okay hadda installation waan ku sameeyaa requirement-ka uu baahan yahay waxaan dhahayaa markaas soo doo waan ka sakanayaa sh waan dhihi karaa ama ./ waan dhihi karaa install baan ku xigsiinaynaa .sh okay enter hadda installation-kii buu isku sameynayaa and tuliskiibu bana okay installation-ka uu dhameeyay ee qaar buu leeyahay not found laakiin marka dulboodina kala raatin gada okay hadda ls dandono okay hadda ghost wana soo keenna waxaan dhahaynaa zero waan ka sakaynaa ghost waan qorinaa kaliya ghost waa reer afrood ba tulkin okay ghost hadda isbilaabaya usoo kacayaa toolkii ghost yes Ghost-framework version-kiisu yahay 5.0 ayaa hadda inoo soo kacay okay hadda waxaan dhahaynaa command-iska ugu horeeya help baan qorinaa si aynu helno menuga la isticmaalayo ama sida loo isticmaalayo okay waa kan menugiisii la isticmaalayo command-iskiisii clear iyo connect iyo exit iyo help iyo update okay connect baan inagu isticmaalanaa hadda connect baan pasta la kusinayaa okay hadda waxaan aadayaa dhanka iyo browserka waxaan aadayaa shabakadda shodan xagga sare browserka waxaan ku qorayaa shodan .io ayaad raacin kartaa ama interface ka dhigi kartaa marka waxaa kusoo baxaya shabakadda ugu horeysa ee shodan.io shodan waa shabakadda ugu weyn ee xidhiidhisa ama ay kusoo wada kulmaan dhammaan waxa app secured network sheegta ama wixii internetka kusoo xidhiidha oo dhanba security-kooda iyada ayaa laga helayaa hadda waxaan ku qorinaa halka barta searching-ka ayay waxaan ku qorinaa android keyboard-ka wax iyo qudla uu soo bixilayo maxaa dhacay okay android baan ku qorinaa android the bank bridge baan qorinaa android the bank bridge okay android okay waan ka sakaynaa the bank baan qorinaa the bank okay waan ka sakaynaa bridge baan qorinaa bridge okay search baan u dirinaa hadda caadi baan dhahnaa hadda wuxuu soo saarayaa dhammaan android-iska moobilada android-iska kuwaas oo hadeerto halkii aan idinka tusayey android the bank-ga ay furan tahay oo develop option intuu furan yahay dabadeedna android usb the bank uu furan yahay oo uu on yahay waa kuwan iyadoo islamarkaana ay baadirasadoodiiba soo qabanayaa taas oo awood aad u leedahay inaad daba xagga dambe ka gasho isagoo without no secure ah oo aan magaranaysahay secure aanu lahayn kabacdina aad android-ka halka ka maamuli karto hadda kaasaan koobi garaynayna united state laga leeyahay okay copy link address-ka ayaan soo qaadanayna okay address-kiisa hadda waan sidanaa termigaskaan ku noqonaynaa connect waan qornay horaan qornay command-iska waan ka sakanaynaa paste baan daala ku siinaynaa paste okay hadda kaas ayuu isku xidhiidhinayaa saad jeedid ba hadda wuu isku soo xidhiidhiyey waa kaabkan inoo soo dhigay ip address-kii okay hal bi haddaan hadda dhaho wuxuu tusinaya command-iskaan u isticmaali karo waa kan helbigi shell bc eat bash bc upload bc okay shell hadda dhaho oo aan shell ahaan u galo shellka marka waxaad geli kareysaa device-ki hab command line ahaan ah een hadda device-ka waan dhaxgalay ls haddan dhaho device-ka magaciisa 1 plus weeyaan 5 bay leedahay okay hadda waa kan faylashiisa oo dhan waad aragtaa een gudaha sd card-ka waad aragtaa dalkan u barata sp sidoo kale een system storage okay bal mid baan dhexgelinaa cd baan dhahaynaa waan ka sakananaa sd card baan soo qaadananaa waan qorinaa enter baan dhahaynaa sd card-ka dhexgelinaa bal waxa ku dhex jiran eeganaa okay een daana ls natusuhi kusi dhex jira okay folderada caadiga ah ee marka sd card-ka la dhex galo la arki jira baa ku dhex jira download music dcim movies okay bal mid baan dhex gelinaa cd download baan dhex gelinaa download okay diinta okay ls hadan dhano aan eegno bal wuxuu soo download gareeyay ee ugu jira downloadka waxba kuma jiraan okay dib uga noqo cd laba dhibcood baan dhahaynaa si aan dib uga noqono waa sidii command-iska marka la isticmaalayo linux command-iska caadiga ah in bal lagu isticmaalayaa waa shell weeyaan shell bash-ka weeyaan dambe okay hadan dhahno cd hadan movies aan dhahno enter dhahno folderka movies-ka maxaa ku dhex jiraan dhahaynaa ls hadan dhahno isagana waxba kuma dhex jiraan hadan dhahno hadda cd dib uga noqo aan dhahno cd aan ka sakano laba dhibcood aan dhahno aan enter sino sorry saddex dhibcood ma ka dhigaba laba dhibcood ka dhig dib ugu soo noqo okay hal god dib inoo celi baan dhahna okay hadda haddii aan dhahno weliba godka kalena dib inooga celi oo sd card-ka dib uga noqo okay hadda 1 plus homekiisan taaganahay ls haddaan dhaho homekii anigoo taagan sidoo kale waxaad eegi kartaa gudihiisa tuulasha kale sida sd card sd storage-ka aad eegaysaa cd oo storage bandhanada okay inter haddaan sino ls aan dhahno dana maxaa kusii dhex jira ls okay ls marka dhahno inter dhahno maxaynu tusay emulated sd card 0 zelvi waxyaabo kale ayaynu tusaya exit inaga dhex bax shalkaba si aan uga dhex baxno exit baan qoraynaa command-iska la yidhaahdo exit inaga saar okay dinta okay sidoo kale hadda waa kan gosigii caadiga waxaan kusoo noqonay helbi haddaan dhahno helbi okay command-iska kale ee aan isticmaali karno report baan isticmaalaa recovery ayay ku jira xitaa kale eat pass baa ku jira oo remove device password-ka ah yacni device-ka haddii uu password leeyahay ayuu ka saarayaa okay downloads baa ku jira screenshot baa ku jira screen recorder ku jirta okay hadda haddaan dhahno screenshot ayaan ka qadanaa okay screenshot-ka hadda waan ku badiyey okay waxaan dhahay ku save garee /root-ka ku save garee okay labadan slash kala reeb okay root-ka inuu ku save garee waan dhahnay hadda screenshot buu ka qaadayaa taking screenshot wadiga arkaa screenshot ayuu bilaabay inuu ka qaado device-ka weliba screenshot-ka waa home-ka isagoo taagan ayuu kasoo qaadaya screenshot-ka sidoo kale birta uu taagan yahay ma markaa home-ka kaliya maaha hadda wuu soo qaaday sawirkii wuu save gareeyey root-kan uu yaalaa screenshot screen.png oo ku taal kale hadda inaga dheh hadda haddaan dhahno help aan dhahno command kale oo aan isticmaali karno maxaa ka mid ah waxaa kale ku jira screen download baa ku dhex jirta iyo screen tick oo ah screen-ka in lagu record garayo oo uu recording ku sameeyo screen-ka marka halka uu taagan yahay hadday tahay home-ka iyo hadday tahay application kale oo markaa ku dhex jiro ama hadday tahay wax uu daadaawanaya okay screen rig baan ku baasti karanaa halkan okay file-kan waxaan ku save garanaynaa root ayaan geynaynaa okay waa kan screen-ka uu bilaabay wuu si save gareeyaa wuxuu leeyahay laakiin waxaan u malaynayaa inaga ayaan siinin wixii loo baahnaa yani cabirka uu duubayo isla daqiiqadii baad uu iska soo jiray uu yiri waan dhameeyay okay commands ka kale la isticmaalayo wad aragtaa waxaana commandsa net state badalkan ku aragtaa oo show network status ah network state ku ku sheegaya net state hadaan ku bas garano enter okay error play no device emulator is found wariya device ka khadka ka baxay ma isaga khadka ka dhex baxay marka device ku inta ay khadka ku xiriirsan tahay ayun baad ma garanaysaa ayay aad xagga dambe ka geli kartaa hadii khadka marka baxdo de kala baxday khadkii hada uu diidayaa usage upload mar hadii ay khadka ka baxdo device-kii aad controlaysay de waxaad controlaysay baaban jirin apps hadana soo koobigarano waa list all applications ku dhan buu list garanaya balan eegno inuu noo soo saaro apps kan eegana bulshadii kale okay dalkan ku basti gare enter pensinina enter or not device and waxa ka dhex baxday khadka ayuu ka baxay device kan ayaa khadka ka baxay IP address-kiisa aan isticmaalayno yaan xaaladda ma ka galanayo marka dib ayaad u soo geli kartaa adigoo ku connect karaynaya inta soo koobi garaysto ma garanaysaa hadda dan dhaho waxaan taaganaya horta waad aragtaa screen png-gii aan soo qaaday waan kasoo qaaday sidoo kale marka uu ku furan tahay mobilkaaga ay furan tahay develop option to ay furan tahay ay on ku tahay marka mobilkaagu waxa uu yani uu ku xidhiidhsan yahay ma garanaysaa oo de waliba USB debanku uu furan yahay in khadka uu ku xidhiidhsan yahay ma garanaysaa xagga dambe laga soo geli karo USB debank markii hore waxa lagu talagalay marka computerka iyo mobilkaaga la isku xiriirsanayo isla markaana ma garanaysaa develop option lagu sameeyo ama wax dheeraad ah lagu soo darayo device-ka aad marka isticmaalso marka waxa ay gudbinayna mar walba wana ku upgrade-sanata develop option sida caadigaana automatic ahaan waa upgrade-santahay oo develop option-ta kuma jirto markii horeba hadda inagu baa soo gelinay oo soo kicinay laakiin hadii ku soo kacsantahay وإن أسكحدها develop option